وردها سوحي تري يعني نينكو وينو ليه هاي مال هذا الكساهة دين حتى وجه كلمة قفك خير كوضي رهو سمرتها ما هنا اللو ذا بودان دو مركي كهذا الشي حركة وحي وقبنا يام بك هذا الشي قبل الرالية هنو قطي تري محاوسو قادم ويدين وايدين كان خلت كاجيستي لكن سبب لا هيك قاعد ما يا وحويا فقير كان هو انا كدم بي يعني فقير كان هو لا غورسني ان كيف فقير كو ان كاني كي وحيستي ولا غورسني غور كا بينو فودوداينا مشروع انا سو استغني وحويا ان غور كا فودوداينا وكو وحيسنا دولتني مدى سومالي لان شرفتي اذا وحا كو عدينيسا ان كوليهي وكو سريي سومالي لان ايهين تدخيرك بربر استاغيه taasi waxay ku tusaysaa umada muslimiinta ay odan inay jiraan wadana muslimiin ah oo Soomaaliland ka ka tahay oo xaq u ololeynaya dadku waxay sheegaan in badan in maxay haatay aan ay nagu soo badanayaan hay'ado u doodaya xuquuq dumarka ay siiyeen gaalo laakiin inaan muslimad ah oo waacidad ah dadka wacyi gelinaysa inay golihii ugu sareeyay ay maamusaan taasa idinku filan umadayda Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliland ba sharafta ay u hayaan wadankeena hablaha iyo khayrkaba jazaakumullahu khayran ban leena xildhibaanada golaha shariicada ee maxay tahay golaha guurtida ee runtina maamusay waanan qaadanay talooyinkeena siiyeen waa walaaladayo waa waaliyinteedii wax kasta naga reebeen waanu qaadanay waxayna fareen sideedan u qaadanay waxaan leenahay jazaakumullahu khayran waay sheekh mas'uud ma sadahay hal su'aal kaliya ku diinana su'aashaasi waxay tahay hal su'aal baan ku diinay sheekh mas'uud su'aal ma jira markana waa ku sheekh su'aashaasi waxay tahay mid ka mid ah culimada haweenka Soomaaliland oo shalay hadasho aad inda la joogtay waxay hablaha ay ku dhiri gelisay isla markaasina ay kula talisay inayna habluhu rag faqiirina ay raguursan arintaa ragii aad bay uga qeyliyeen arintaa waxaad kala dhahay sheekh runtii waxaan leeyahay in saxaafadu waxaan ku leeyahay ilaahay ka cabsada waa ku yimkana sheekh weydiin la hadlay gabadhaasi waxay tiri yani ninku waa inuu leeyahay maal hadalka saahadeen xataa wajh kalmadda qofka khayrka wada yara hoos marta ma hayna la wada boodan dumarkay ka hadashay ragga waxay u qabanayaan bay ka hadashay gabadhu raaliyaha noqotay tiri maxaa u soo qaadan weydeen waa idin ka khalad ka geystay laakiin sabar la hay ka waxa weeyaan faqiir kana waa ana ka dambeeyo yiri faqiir kana waa la guursanay inaan ka faqiir ka waynan keenni kii waxaystay waa la guursanay guur ka baynu fududeynayna mashruuc aan soo istaagnay waxa weeyaan inay guur ka fududeyno oo kuwa waxaysanay iskursadaan kuwi kalena iskursan insha Allah ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121